calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo loogu baaqay inuu iscasilo isla markaasina xal ay u tahay dalka Soomaaliya Saciid Ciise iscasilada madaxweyne farmaajo waxa aan ahayn Soomaali xal uma noqonaysa ayuu yiri musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo madaxweyne farmaajo sheegay in haddii uu isku dhajiyo xilka uu dalka qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni uu galayo Soomaaliya sida keliya oo ay ugu badbaadi karto qalalaasa siyaasadeed waa inuu xilka iska casilo madaxweyne farmaajo oo haddii taasi aysan dhicin ay sugayso in lagu maxkamadeynayo qiyaano qaran oo isugu jirta musuqmaasuq baahsan iyo ku tagrifa awoodeed ayuu yiri musharaxani madaxweyne farmaajo wuxuu doonayaa oo keliya inuu ka dhaweeyo in doorasho aysan waqtigeeda ku dhicin oo uusan xilka si nabada ku wareejin taasoo ka dhigaysa Muqdisho in cid walba ay hubkeeda ka dhigato dastuurka la isku dhaqayo marka ay dhammaato muddo xileedka madaxweyne farmaajo ayuu yiri musharaxani waxaa jira ciyaar caruureed siyaasadeed oo mucaaradka iyo muxaafadka farmaajo ay isku tusiyeen tanaasul beenaad iyo wax walba khilaaf jiitama kadib in la xalinayo tanaasul iyo is-afgarad wuxuu xirmayaa maalinta ay dhammaato muddo xileedka madaxweyne farmaajo markaas wixii ka dambeeya waxaa meesha ka baxaya waxa la yiraahdo mucaarad iyo muxaafad waayo ma jirto qof si rasmi ah loogu mucaarado awoodda dowladda amma muxaafad loogu noqdo cidda iska dhaadhicinaysa in madaxdii horeba ay xilka kororsadeen aysan waqtigan khiil u noqonaynin ay xilka ku sii joogaan maxaa yeelay meesha waxaa ka maqan heshiis la wada ogol yahay iyo geeddi socodka qabsoomidda doorashada oo cillado farsamo awgeed waqti xaddidan u baahan si walba oo loo fiiriyo xaaladda Soomaaliya waxay maanta ku dhaanta ma lahan in si is-ogol ahay xilka looga qaado madaxweyne farmaajo taasoo si nabad loo marayo inta uusan dhammaan muddo xileedkiisa madaxweyne farmaajo u harsan tahay 29 beri oo keliya iscasilaadda kama suurtowdo oo dammaanad qaad ayuu u baahan yahay casilaad ahay in xoog xilka looga maroojiyana waxay dhiirogelinaysaa xukun militari oo xoog ku dhisan waxay ahayd fursad wanaagsan madashii dhowaan lagu soo gabagabeeyey garowe in la isku raaco baaq iscasilaadda looga wada dalbanayo madaxweyne farmaajo intii ay ku mashquuli lahaayeen musharaxa ay qorsheynayaan inuu xilka uga dambeeyo madaxweyne farmaajo waxa keliya ee loo baahan yahay waa shacabka Soomaaliyeed oo codkooda ku dhiirageliya iscasilaadda madaxweyne farmaajo waxaan iscasilaad ahayn oo maanta xal u noqon karta Soomaaliya ma jirto wixii intaasi ka baxsan waa ciyaar siyaasadeed caruureed oo ku dambeynaysa qalalaasa siyaasadeed ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga dadka ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Mr. Saciid Ciise Maxamuud si kastaba ha ahaatee musharaxani ayaa dhagta dhiigga u daray madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in ay xal u noqonayso dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in uu maanta xilka isaga dago madaxweyne farmaajo dhinaca kale saraakiil ka tirsan booliiska Amison oo gacan ka geysanaya ammaanka doorashooyinka dalka la filaya inay ka dhacaan waxaa magaalada Muqdisho tababar loogu soo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan booliiska ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Amison kuwaasi oo loogu talagalay in ay gacan ka geystaan ammaanka iyo ilaalinta doorashada Soomaaliya ka dhacaysa tababarkan oo ugu socday magaalada Muqdisho 106 saraakiil booliis ah oo ka tirsan Amison ayaa gabagabadiisa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee Amison ee Soomaaliya taliyaha ciidanka booliiska Amison Agostina Kayli ayaa sheegay in saraakiishani ay sii fulin doonaan tababaro howlaha kormeerka iyo la talinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed sidoo kale gacan ka geysan doonaan sugidda ammaanka doorashada ciidamada booliiska Amison ee ku sugan Soomaaliya ayaa inta badan gacan ka siiya booliiska Soomaaliya dhinaca tababarada iyo howlgallada mana jiraan inta badan shaqooyin badan ay booliiska Amison ka qabtaan Muqdisho iyo gobollada dalka si kastaba ha ahaatee Amison ayaa iminka 106 saraakiil u tababaraysa sidii ay u ilaalin lahaayeen doorashooyinka dalka ka dhacaya dhowaan sida lagu talagalay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo dalbaday in loo kala dhexbaxo isaga iyo axmed madoobe isla markaasina sheegay aniga iyo axmed madoobe ayaa ka wada hadlayna xiisadda gobolka gedo ayuu yiri ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada soomaaliya iyo madaxtooyada galmudug ayaa calan sida media u sheegay in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu codsaday in loo kala dhexbaxo isaga iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe
qorqor ayaa maalmihii ugu dambeeyay waday dadaal oo isu keenayo dhinacyada si loo xaqiijiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol ahay wuxuuna ku guuleystay inuu arrintaasi meel wanaagsan gaarsiiyo. Wuxuu sidoo kale isku dayay inuu wada hadal siiyo madaxweyne farmaajo Axmed Madobe hase yeeshee xogta aan helayno ayaa sheegaysa in madaxweyne farmaajo uu dalbaday in loo kala dhexbaxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka Gedo oo qayb ka ah waxyaabaha ay u xayiran tahay doorashooyinka Soomaaliya. Warkan ayuu madaxweyne farmaajo ku yiri madaxweynaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Nisa Fahad Yaasin. Kasoo labada madaxtooye xildhibaano ku dhowdhow madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u dusiyay xaqiiqda xogtaani. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dalabkani uu yimid kadib markii inta kale ee doorashada la isla fahmay balse qodobkani uu aad u adkaaday taasina ay keentay in madaxweyne farmaajo uu dalbaday in loo madax baneeyo arrimaha gobolka Gedo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Lama oga sida uu xaalku noqon doono balse waxaa taagan cabsi laga qabo in xaaladda doorashada Soomaaliya ay sii adkaato haddii aan la helin tanaasul iyo isqadarin madaxda dhexdooda ahi. Si kastaba ha ahaatee farmaajo lama oga inuu aqbali doono dalabkii ay Axmed Madobe inuu gebi ahaanba ciidamada militariga kala baxo gobolka Gedo isla markaasina gacanta lagu soo wareejiyo Axmed Madobe. Dhinaca kale shir lagu heshiisiinayo laba ka mid ah beelaha Abgaal oo lasoo gabagabeeyey. Magaalada Jowhar ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Cabdalle Caroone iyo Cali Cumar oo wada degan degmada Cadalle ee maalmihii u dambeeyey ka socday magaaladaasi isla markaasina labadaani beelood ayaa juf iska dhigay. Madaxweyne Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa goobjoog ka ah heshiiskaasi waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna ku simaha guddoomiyaha Siraaj Sheikh Isaaq. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi taariikhiga ahay qayb ka ahaa xubnaha labada gole ee Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellada dhexe nabaddoonnada iyo waxgaradka labada beelood ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale. Cali Guudlaabe oo hadalka jeediyey munaasabadda heshiiskaasi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskii maadaama uu xusay inuu ugu horreyntii uu fidiyey gogosha labada beelood oo ay gaareen is-afgarad nabadeed. Gogoshan oo aan fidiyey oo aan goobjoog u ahaa heshiiskani taariikhiga ah ee saxiixa laga gaaray nabadeynta beelaha walaalaha ah ee wada dega degmada Cadalle waa ii farxad waxaan mar walba ka shaqayn doonaa oo aan horay u sii wadayaa dib u heshiisiinta bulshada aan hoggaamiyo insha Allah, ayuu yiri Cali Guudlaabe. Beelaha heshiiska kala saxiixday ayaa muddo dheer ka dhex oloosaneyd colaadka jirta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano ku dhowdhow. Waxa uu heshiiskani meesha ka saari doonaa dagaalo inta badan dhexmari jiray beelahaasi kuwaasi oo horay u sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac baaxad leh. Deegaanada hoostaga Shabeellada Hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal aanooyin qabiil ahi oo muddo soo jiitamaya waxaana lagu wadaa in heshiiskani uu arrintaasi meesha ka saari doono. Dhacdooyinkii u dambeysay ayaa ahayd in halkaasi hooyo umul ay caruurteeda lagu dilay. Sidoo kale waxaa la dilay macallimiin halkaasi ku subcinayay. Sidoo kale horey waxaa loo dilay oday 90 dhowr jir ahay. Intaasoo dhan waxay u dhaxaysay labadaani qabiil ee iminka la heshiisiyey. Dhinaca kale qaramada midoobay oo lacag ugu deeqday ayaa ku habsaday Soomaaliya. Qaramada midoobay ayaa shaacisay in 1.5 milyan oo dollar ugu deeqday la dagaalanka ayaa dhowaan ka bilowday qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika. Maqaalaha oo lasoo marsiiyey hay'adda qaramada midoobay qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa inta badan loo isticmaali doonaa howlgallada xakamaynta ayaxa iyadoo lagala dagaalamayo hawada iyo dhulka. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay Farhaan Xaq ayaa sheegay intan iyo December 2020-kii ay duufaano ka dhaceen bariga Itoobiya iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka dhacday tii ugu xoogga badnayd Gati. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd cuntada iyo beeraha qaramada midoobay u qaabilsan ee FAO codsatay dhaqaale dheeri ahi si sare loogu qaado la dagaalanka ayaxa ka dilaacay wadamada bariga Afrika oo ay u horreyso Soomaaliya. Alan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.